gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye Axmed Cabdideere ayaa ka hadlay kulan ay wada qaateen xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale xisaabta siyaasadda dalka waxana uu faafayay waxyaabihii kulankaasi u daarnaa ta hore nuga wada hadalay in badan shalay toban wada fadhinay maanu kala kicin een safkirad kama nu gaarin arrigaan isku haynay laakiin wali wada hadaladii way noo socdaan een berrito waxaanu ballansanay xisbiga wadani inaanu wada fadhiisano haddii ilaahay yiraahdo een laakiin ma oran karo waxaasaan isla gaadhnay kala kacniinsa ma jiray waanu isu nimi waanu wada hadalay si wanaagsan baan uga wada hadalay waxaan rajaynaynaa inay noo hirgasho siday doorashada waqtigeeda u dhici lahayd annagu haddaanu nahay xisbiga kulmiye waxaanu diyaar u nahay oo aanu mar walba ku celinaa in doorashadu waqtigeedii ay dhacdo xisbi kaliyana kuma gelayna doorashada waxaanu ku gelaynaa saddex xisbi saddexdaa xisbi maalinta isla gartaan ay yiraahdaan maalintaas ay noo dhacaysaa ayuun bay dhacaysaa ta commissionka markaan u soo noqdo commissionka anigu meel baanu ka taaganahay sharciyadda xisbiga wadanina meel buu ka taagan yahay taanu ka wada hadalla had iyo jeeraale ugu badan ee aanu muddada fara badan la ka wada hadlaynana waa taa sharcigana meel aanu uga tallaabsanaynaa ma jirto dhanka kale axmed cabdideere gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda dalka oo dhaliilay khudbad sanadeedkii madaxweyne biixi uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka somaliland khudbaddii madaxweynaha ee khudbad sanadeedka ahayd dastuuriga ahayd madaxweynuhu uu yimi waqtigeedii waanu ka jeediyey waxaanu ka hadlay madaxweynuhu wixii u qabsoomay muddadaas sanadka ah iyo mustaqbalka wuxuu damacsan yahay runtii waan arkayey xisbiyada mucaaridka ahoo ka hadlayey oo dhaliilayey khudbadda dee wax lagu dhaliilana ma ahayn khudbad sanadeedka dastuuriga ah ma soo qoraan xisbiyadu iyo baarlamaanku toona intii ka hadlaysay midna ma soo qoraan mana lahaa inay iyagu dee majmay jeedin inay madaxweynaha leh madaxweynuhuna sidii ay ahayd waqtigeedii wuu soo qoray waxaanu ka hadlay meelo badan hadday tahay waxqabadkii lasoo qabtay iyo hadday tahay waxa soo socda ee la qabanayo iyo hadday tahay waxa ku gadaaman ee aynu doonayno inaynu iska kaashanayn wax ka qabanno intaba wuu ka hadlay gobolladana de gobol walba wixii loo qabtay iyo waxaa loo qaban doona intaasoo dhanba uu ka hadlay madaxweynuhu waxaan filayaa meel laga dhaliilo inaanay lahayn khudbadaas ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye waxa uu ka hadlay sababta madaxweyne biixi u soo hadal qaadi waayey doorashooyinka golaha deegaanka ee somaliland arrin qaran arrintaasu madaxweynuhu saddexda xisbiba waanu isu nimi waanu ka wada hadalay doorashada soo socota ee baarlamaanka ee la mudeeyey shalay baanu ka wada hadlaynay aanu fadhinay saddexda xisbi oo ku wada fadhinay beritaanu ballansannahay madaxweynuhu uu soo qaaday doorashooyinka in waqtigoodii la qabto khudbaddiisii buu kusoo qaaday siday dee iyagu uf malaamay dhegaysanayn baan umalaynayaa qoladii lahayd muu soo qaadin ta deegaankana waa wax qaranka u yaalla oo laga wada hadlaayo waqtigoodiina muu dhammaanin sida laga yeelayana waxay u taallaa qarankay u taallaa mana ahaa dastuur inuu soo qaado dee markaa waxay doonayaan xisbiyada mucaaradkii ma aha dee wax dastuuri ahoo dastuurkii buu jabiyey ma aha waxa weeyaan sidii wax loo qabanayo mas-uuliyaddu waxay saaran tahay doorashooyinka xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran siday sula jaan qaadaan ee ay doorashooyinka u qabta xariir maxamed kowsaar star tv hargeysa